qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanka ceel baxay oo ka tirsan degmada laasciidle ee bariga saaxil ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen deegaankaasi. Waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen shirkada ajaaniba oo macdan qodiska wada qaar ka mid a buuraha ku teesan silsiladda golis, gaar ahaana deegaanada ceel baxay iyo faqaayuube. Odayaal cuqaal iyo waxgarad u hadlay bulshada ceel baxay ayaa wasiirka wasaaradda macdanta Soomaalilan ku eedeeyey inuu ka baxay heshiis u dhexeeyey bulshada ku nool deegaanada ay shirkadu ka waddo macdan qodista, gaar ahaana deegaanada ceel baxay iyo faqaayuube. iyo weliba wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaalilan waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaalilan mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan ku noolahay magaalada laada ceel baxay, magaalada ceel baxay baan joogaa. waxaanan ka mid ahay tobaanka meesha odayaasha beelaha la yaahdo dowladaad baan ka mid ahay. halkan waxaa nagu dhacay boob baa nagu dhacay iyo qas baa nagu dhacay. adduunweynaha gudo iyo dowladba waanu u sheegaynaa, dowladda Soomaalilan baanu u sheegaynaa, qurbajoogtaanu u sheegaynaa. waxaa nagu dhacay silsiladda la yaado Garis, ilaahay baa dagaal nooga dhigay. dahab miidan bay noqot, been baa nagu sheegay wasaaraddii, been bay noogu sheegtay. 2000 baanu ka soo dognay, wixii wanaagsanaaya ay noogu bedeli lahayd ma hayno, ma hayno. dhib iyo dhibaataanu loo siyaaday oo aanu ka hayna. wixii ay dalka ugu ballan qaaday, dadweynaha ugu ballan qaaday, dhakhtar, saldhig, caafimaad iyo wax la mid a biyo, midna ma hayno, ma hayno, ma hayno. sharci la-aan baa lagu fuulay meesha, sharci la-aan baa lagu fuulay. sharci la-aantaana waa caddaynaynaa in lagu fuulay oo ay been noqotay oo wasaaradda iyo shabaaidkuba ay been loo sheegeen. marka ay sidaa tahay, xaaraan baa lagu haystaa buurtayada ah. sallad baanu baxnaaninayn, wax ka badan ma baxnaanin karo. waa dad wax yaqaan. laba hal baanu doonaynaa, laba hal inay dowladdu naga soo rogto waxaa halkaa fuulay sida koronkorada, oo aanu u madax bannaanaano buurtayada, oo ay dadka deegaanka ah ee qurba joogta ahay noo keenaan shirkado, dowladduna cashuurta ka qaadato. waxaana ay naga dhaadhiciyaan ilaa wasiirkooda. waxaanu leenahay madaxweyne, dulmigaayan badan baanu ka adkaysan inuu qaadan kari weyne. dadka sharci baa kala celiya, sharcigii macdanta ee nina wax siin lahaa, nina wax ku waayi lahaa, ka dambaabana lagu xiri lahaa. marka hore haddii aan la helin, dugsan kari mayno dalka iyo dadka. intaba wax ku dhacday qoorgooyo, wixii la wada qaatay ee wasaaradda macdanta dadka ku tiriya, raqabada dadka iyo wada qaateen iyo wasaaraddu waa la waayey. wixii deegaan ahaan khayraadka soo baxa cid kastaaba, muslin iyo gaalo, wixii ay lahaan lahaayeen ee deegaanimo ku lahaan lahaayeen ee distoor walba ku qoran kaana ma hayno. waxaanu markaa u sheegaynaa madaxweynaha, cadaalad baanu kaa martiyaynaa oo marka hore cuud kaa martiyi mayno, cudna kaa martiyi mayno. waxaanu kale u sheegaynaa baarlamaanka, waxaanu kale u sheegaynaa guurtida. muddo gaaban aan 10 casho ka badnayn baanu marka hore idinku sugaynaa. ciddii nabadgelyada danaynaysa ee cadaaladda danaynaysa ee waxyeelada Soomaalilan diidayso ay dhibayso inay arrinkaa xil iska saaraan. dowladda Soomaalilanna inta kale isma hayno, wasaaradda mooyaane waana mahad. sharciyadaasoo la helo iyo wixii xaqaanu leenahay oo la helo mooyaane wax naga suuroobayaana ma jiraan. muddadaanu idinla qaadanaynaana haddii qadarka alle aanaan ka waayin marka hore waa 10 casho. waxaan ku hadlayaa afkii waayeelka ceel baxay, guddida ceel baxay, magacaygan la yidhaahdo Nuur Maxamed Ismaaciil, ahna xogayaha guddida ceel baxay. halkan waxaan ka caddaynayaa waxaa noo timid dowladda iyo wasaaradda macdanta, wada hadal baanu wada galay. wixii aanu ku wada hadalay ee aanu buurtaa dhaafsanay sharci baanu ku qaadanay. marka hore shifaa ay noo dheertahay sidii hore nooga tagay badda kumaanu qaadan, laakiin sharci aanu u hogaansanahay dowladeedii ay tahay wasaaraddeedii ayaanu ku qaadanay. ragna waxa xayl been buu leeyahay. arrintii sharciga ahayd ee aanu ku tixgelinay ee sharcinimada ku qaadanay wasaaraddii way ka been sheegtay, maadaama ay wacadkii u jabiyey wasiirkii tamartii macdanta uu jabiyey. oo wixii aan nagu fileen markii horeba nagu fileen aanu ku sharci ahaan iyo tixgelin ku qaadanay uu jabiyey, oo aanu dowladda u ogeysiinaynaa iyo aan caalamkaba u ogeysiinaynaa goobtiina lakula ballamay
aan buurta wax kaga wada qaadanay wasaaradda wasiirka macalinta tamarta aan wax kaga wada qaadanay inuu jabiyey maadaama uu ka baxay wasiirku ballankii uu nala qaatay uu ka baxay waxaa noo xidhiidhin ma jiraan waxaan ogeysiinaynaa caalamka iyo dowladda iyo madaxweynaha u sheegaynaa waxaa noo xidhiidhin aan la jirin tallaabo kastoo aanu qaadno waxaa noo xidhiidhin oo maanta la xidhayaan jirin wasaaraddu markii ay noo keentay hawshan waayeelku ka soo sheekeeyey wuxuu nagu yidhi wasiirku waa sharci baarlamaanka ansixiyey nuqulkii waxaa laydinku soo dhiibayaa iyo caddayntii inay sharci tahay cuqaashiina iyo xildhibaanada ayaa idinka mas-uula dadka lama wada tusee jiifka ka jiifaana waa dhargayaa ka taaganina waa dhereg buu la dhacayaa waxaad noo xigtay 2019 bishii 17-22 baarlamaankii oo ku dhawaaqay in sifaha macdanta khayraadka dhulka lagu galay inuu xaaraan yahay oo aanay ansaxba ahayn wax sharciyana loo ahayn haddii sharciba la waayey ila waa qawlaysatee ma waxbaa ka qabataan mise qaylodhaan baa ka dirtaan waxaanu isla qaadanay inaanu qaylodhaan ka dirro qaylodhaantayadaas waxay ku socotaa mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha xukuumadda maanta haysta waxaanu leenahay maadaaba ilaa ummadda ilaahay sharciga walaaleeya soomaalilandna sharci bay ku dhaqantaa halkaana sharci daraa ka socota madaxweynuhu waxa ka qabto uu yahay qodobka koobaad ee laga hadlaya waxa weeye labadaa buurood ee la yahay midna goodir ood midna layahay meesha la yahay sirgo meesha dulmi baa ka jira niman jayna ahoo haddii allaba kuu roon yahay ka yimi jayne ayaa dowladdu saartay dadkii degaanka ahaayee dan wadaageedna waa ku dulmaya waxaanu leenahay dowladda u sheegaynaa wasaaradda macalinta tamarta u sheegaynaa degaankiimu kacsan yahay maanta waxa uu ka kacsan yahayna yahay dulmiga halkaa ka shaqaynaya ee aan dowladdu dhab jalaqsiinayn waxaanu leenahay ha laga soo gaaro oo degaanka iyo dadkaas intaana isku dhici iyadoo halkaa laga soo rogo oo qof walba soo shaqaysto oo 2,000 oo qof ka shaqayso oo halkaa gegidaa lagu qaybiyo $150 oo dollar ama $120 oo dollar ayay yimaada shirkada shay iyo jayne iyo dowladdii is wadata waxay nagu yidhaaheen waxaan idinku bedelaynaa sidaasi ka fiican waxay markii dambe wixii ka fiicnay aan sugaynay waxay noqotay annagaa qodrinay nooga soo dega macdantii laga helay wax loogu bedelay markii laga qaaday ma jirto asaasiga ahaa ee markii hore dowladda xaq loogu lahaa waxay ugu qabateena ma jirto sida biyo waxbarasho caafimaad ammaan anigoo ah sheekhii magaalada ceelbaxay halkan waxaan ka caddaynayaa buurtii ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadkii cayroobay iyo masaakiinta uu ugu bedelay xoolahoodii baxay ee uu dadku ku noolaa waxaa ka rogay oo ka qaaday wasiirka macdanta iyo tamarta iyo sharaa'id iyo jayna ay wataan markii ay ka rogeenna halkii ay kaga dhaadhiciyeen bay kaga tageen cid allaale iyo cid dambe oo dib u xusuusatay iyo meel ay ku lumeen wax og cidina ma jirto dhagaxii la yiibanayay halkaa dulmi baa ka dhacay oo dadkii meeshaa joogay dulmi baa ku dhacay maatadii ku noolayd ee lacagta halkaa ka looga soo shaqayn jiray waa la dulmiyey halkii bay bakhti ku yihiin wax allaaliyo wax loogu bedelay ma jirto maxaan ku idhaahdaayey horta kolley aniga dee $500 baa iga maqan kii halka lagu iibsaday ee laiga iibsaday $500 baa weli igaga maqan wasaaradda tabartiiyo macdanta igaga maqan tahay dulmi fara badan baa meeshan ka dhacay hanti baa naga maqan hawshii aanu annagu markii hore haysanay baa nalaga soo dhaadhiciyey oo wax allaaliyo wax naloogu bedelay iyo wax naloogu qabtay midna ma jiro waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu dowladda u sheegaynaa oo aanu madaxweynaha u sheegaynaa oo aanu baarlamaanka u sheegaynaa halkaa wix allaale iyo wax laga qabtay iyo wax ka waa malqaysan baan u malaynayaa dee ummadda ceel baxay anigu waxaan ahay guddoomiyaha ceel baxay been baa laysu sheegay sidaa jirta nabadgelyadaanu ilaalinay in badan baanu baacinaynay dadku maanta waa kacsan yahay waxaanu muuse biixi waxaan u sheegaynaa
يدمان وحقرة سومالي لان دمان تود وحن وشاقينا وطاكا سوى كعسيه وحي لوغو بلان قادبا إليهين ان اناق وحان مركا نسكا ورابوحان عقاشي دقامدني ان كمدها مركي وسارات داسي ماش صوغة شاي اي وحل سارتين اي اهدان وحل دواند يضا اي عقاشي يضا اي ان ارنتا وسارات اي كوري اي يغل حسابتان كمدها ان وواجب وحي ان صوارقني اما ان صوح اللينا inaan ka warbixino waa waajib een waxaan weydiinay qolada wasaaradda war ma haysan sharciyi Soomaaliland sameystay ma haysan hatta afkayga ku weydiiyo wasiirkan ku ma haysa ka may fi Soomaaliyan xigina ma haysa may een mid caalam ku leeyahay xigina ma haysa may hadaba taas waxay u baahan tahay in heshiis saddex geesooda oo sharaayguna cid soo dirto deegaankuna cid soo dirto wasaaraduna cid soo dirto oo dad cilayaan oo waxaan yaqaan in loo xuro ee heshiiska meel gaar ah oo waxaan ugu socdaan inaan wada sameyno taas ay la mudan lama taxjirin in baarlamaanka ayaa laga een rajo qabayo u fadhiyay inuu arinta go'aanka gaaro tiina een mooshinkaasna waa guuldareystay oo waa la laaray maanta halkan waad arkan dadkan ma aha dad dawladdeeda diidaya ma aha dad een hadii ay baahan khayraadka dhulkooda laga faa'iideysto kasoo horjeeda ma aha laakiin miinku waxa weeye meel macdan ka socoto oo wax sharci baan dhex awl qof kasta waa qiimeyn kara inta baxraynaynaan weyn baxnaanina baarlamaanka wada fariistay wada gudtiino waa mooshinkaas way naga fashilmay mid aanu wada qaadanay inaga iyo saraayiga iyo wasaaradda ku meel gaarina ma dhicin de meesha inta laga qaadayo shisheeyuhu joogo hadii bidna jeenabigu joogo oo wax sharci ah oo iyo wax heshiisa midna aanu oolin wasaaradda waxaanu leenahay waa tan hawshoodu wadne laga bilaabo maanta tan noocaas aadna wada karmayno dawladdeena waa ka warsugeyna bilihii dambeeyay waxay soo taraayay cabashada dadka deegaanadaas ay ka qabaan wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo shirkadaha ajnabiga ah ee macdan qodista ka